بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحبتي تقاليق أهواي دي سلامي ميالك استيجوكتان إيحيلك استيدي تامحان رجينا إن فرحاتي عاف ما تقبطان إله إيدي سياديو إنت حنوصن إيساء الله عافية إنت عاف ما تقبط الله إيدي سياديو. صحبتي تقاليق أهما تحينا وضع ما شاء الله قضا دي فاميليغا ملكي أنسى ميسان لي سيدان قروح ضبطان أيه إنو قصوب بحضي ما شاء الله جيكين سيدان قروح ضبطان أيه نقصوها بيسان لي يقدار تأسكو لح سميني فور nada ayaan ku soo habeenay masha Allah sidaas ayuu inoogu soo baxay asxaabtiida qaaliga ah isla socod wanaagsan ugu horeynta waa idii mahad celinaya dhamaantiin ba sida quruxda badan ay u xiran tihiin waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran halkan waxaa ii yaalo chicken qiyaastii waa kiilo iyo bar waa mid lugta iyo garabka iswata ah waxaan ku soo daray 10 xabo oo ah dhega yare iyo 2 xabo oo caleenta bay leafka usbo dibka isla soo saaray asxaabtiida qaaliga ah markii wax yar saf soo dhahdo ayaan kasoo dejinaa insha Allah maraqana bariiska aan ku karinayaa chicken kane foornada ayaa qudarta la geli doonaa insha Allah qudartaydana waa kana waxay ka kooban tahay 3 xabo oo barada ah 2 xabo oo basal gaduud ah iyo barbarooni 2 xabo oo kala nooc ah waaye baradadane xogaa si wax yar waaweyn ayaan u jarjari doonaa insha Allah barbarooniyadane waa 2 nooc asagane 2 nooc ayaan soo jarjarana insha Allah asxaabtiida qaaliga ah waxa kaleeto aan ku darsan doonaa insha Allah isbaysiyo isbaysiyada ah haysatid ayaad isticmaali kartaa insha Allah waxa kaleeto aan ku dari doonaa coconut cream asxaabtiida qaaliga ah waxaa kasoo baxay maasha Allah chicken aad u macaan haddii aad martiqaad qabtid haddii aad u sameynayso familigaada haddii aad uga farxinayso xaajigaada maasha Allah waa qado qurux badan maasha Allah kala iska arag ah asxaabtiida qaaliga ah aad ayayna u macaan badan yahay chickenka u habaysa sidaan maasha Allah waa ka heli doontaan saxankii oo foornada aan la geli lahaa waxaan soo mari wax yar saliid ah waxaan ku soo shubay chickenkii waxaan ku shubay baradhadii basashii barbarooniga qudaarta dhan sidaas ayaan ugu soo habaystay hadda waxaan ku dari doonaa insha Allah spice-yadii oo dhan ayaan ku darsan doonaa insha Allah spice-yadii aan chickenka ku sameyn lahaa dhan ayaan ku darsanayaa halkan waxaa iyaalo kabsar iyo toon isku shiidan aan kasoo bixiyay fridge-ka wax yar way qabowda hay saayide u qaboodahay qaantadan ku soo qaada insha Allah sidaas ayaan ugu shushubanaa insha Allah kabsarta iyo toonta hadii ku shiidan tahay banaanka hadii cabaar taalo way halaabaysaa markii aad ka baxsatid waa inaad hore fridge-ka uga cishataa kabsar caleenta iyo toonta isku shiidan waxaan ku soo darsaday 2 qaando ayaan ku soo darsaday asxaabtiida qaaliga ah waxaa ku darsanayaa insha Allah paprika ayaan ku darsanaa insha Allah waxaa kaleeto aan ku darsanaa insha Allah xawaaji duudub shiidan aan ku darsanayaa asxaabtiida qaaliga ah waxaa kaleeto aan ku darsanaa insha Allah soya sauce light soya sauce waaye dark haddii aad isticmaali kartaa laakiin ana hadda midka dark ma iyaalo midka light-ka iyaalo waxaa ku darsanaa insha Allah wax yar oo haruud ah waxaa kaleeto aan ku darsanaa insha Allah curry powder waaye wax yar ayaan ku darsaday waxaa kaleeto aan ku darsanaa insha Allah asxaabtiida qaaliga ah filfil wax yar filfil ayaa ku darsaday iyo jab yar oo ah Raiko cube ayaan ku daray Raiko cube-ka xabad yariis waaye bacd ayaan kasoo fiiqay waxaa kaleeto aan ku darsaday saliid cadi ayaan ku darsaday insha Allah waa isku qasaayaa marka gacanta la galaaya si fiican ayaan u qasaa insha Allah waxaan rabaa chickenkii iyo qudaartii inaan si fiican isugu mixi gareeyo qudaarta si fiican dhadhanaanka si fiican u gaaro qudaarta macalaa chickenka si fiican ayaan isugu qasaa insha Allah foornadana way ii sii shidan tahay 200 ayay ii joogtaa asxaabtiida qaaliga ah laakiin marka aan foornada gelinayo hal saac inuu iigu jirtaan rabaa laakiin 30 daqiiqo ee ugu horeeyo kor ayaan waxaan ka saari doonaa bacda aluminiumka.
marka soddonka daqiiqo dhammaato, soddonka kaleeto ayaan bacda ka qaadi doona insha allah. Waxaan ku darsaday coconut creamkii, masha allah coconut creamka aad ayuu macaan uga dhigayaa chickenka, testi aad u fiican ayuu siinaa masha allah, iyo caraf masha allah kale iska arag ah, si fiican ayaa isugu magsi gareynaa insha allah, si fiican ayaa isugu qasaya. Kadibna waxaan geli doonaa insha allah foornada asxaabteyda qaaliga ah. Masha allah waa ujeedaan, diyaar waaye. Qudaartii iyo jikinkii si fiican isku wada qasan yihiin. Waxaan soo qaadayaa bacda aluminium-ka koran dhab uga siinaya insha allah. Waxaan rabaa inaa isku huurto, isku uumitaysanto insha allah. Kadibna bacda aluminium-ka qalka aan ka qaadi doona marka 30 daqiiqo u dhamaato, kadib ayaa haddana bac la-aan kari doona insha allah. Waan ka qaada bacdii, haddana foornada ku celiyay asxaabtida qaaliga ah. Waxaan soo saartay dabka digsi, waxaan karsana insha allah bariis. Saliid ayaan kasoo shubayay digsiga, cafan, because jikinka maraqiisa asagaa saliid leh, markaa sida ayaan saliid uga soo yareynayay. Waxaan kusoo shubanayay oo keliya saliid digsiga iyo basasha bisla kala badbaadiso, waa ujeedaan. Marka saliidii ayaan kasoo gediyay, aan ku shubay, way iga badatay, waan kasoo gediyay. Waxaan ku shubtay 2 xabo oo basal ah, basasha markay isoo shiilato ayaan ku darsanaa insha allah. Xawaaji duudduub shiidan, kabsar caleen iyo toon, heel waxaan ku darsanaa insha allah. 3 xabo dhega yare eh waxaan ku darsanayaa, bay leaves 2 xabo, heel waxyar aan soo tumay, heelka marka waxyar jugjug aad siisid bariiska caraf tumaajo ka dhigaya, heelka wuxuu ahaa 6 xabo. Waxaa kaloo ku darsaday 3 xabo oo qarfa ah iyo filfil miramira ah. Waxaan kusoo darsaday bariis, bariiska waxay ku xirantaa qiyaasta adi familigaada. Ani hadda waxaan isticmaalayaa bariiska, waa 3 galaas iyo bar bariis ayaan isticmaalayaa asxaabteyda qaaliga ah, si fiicana isugu shiilaya. Bariiska hore ayaa biyo ula soo dhigay, biyo ayuu iila yaalay. Hadda markaan digsiga dabka saartay ayaan soo miiray asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan ku shubanayaa maraqii chickenka oo aan soo miiray ee digsigaas iigu diyaarsanaa. Maraqii chickenka ayaan ku darsaday bariiska, maraqa chickenka ayaa igu filan asxaabteyda qaaliga ah. Chickenka waxaan dabka usoo marsiinayay, saa'id ma uusan saarnayn, waxyar ayuu soo saarnay dabka, ugu yaraan 30 daqiiqo. 30 daqiiqo xataa ma dhammeen, dabkaada hadduu tuumaysiya wiraan 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo xataa nf waaye, because waxyaraan haf siinay maraqana inuu iiga baxo, chickenkana dhigdhiiga ka baxo. Waxaan samaysanayaa basbaas, basbaaskayga waxa waaye yaanyo 1 xabo ah, basbaas 10 xabo miramira ah, 1 xabo toon, jab basal cad ah, kabsar caleen yariis, iyo 2 xabo liin dhanaan eh. Basbaas abuu gacan ku samays waaye, wax dabma marsiinay maasha allah, basbaas aad u macaan waaye. Waxaan ku darsaday waxyar biyo ah, waa isku soo shiidayaa basbaaska insha allah. Maanta waxaa laydii wadaaqada dhammaystiran, waxaan ku darsaday waxyar cusbo ah iyo waxyar filfil eh ayaan ku dari doonaa insha allah asxaabteyda qaaliga ah. Dab lagu dari dab maxaa kasoo baxaya, dab isku weeraa kasoo baxaya meeshaas. Basbaasaa filfil lagu sii daray maasha allah, wuxuu siinayaa caraf yar masha allah. Waa isku shiida asxaabteyda qaaliga ah, waan kasoo bixinayaa insha allah. Waxaan ku darayaa liin dhanaanta, waxaan kor uga saaray caanamirka liin dhanaanta inaan ku miiro, miraha iiga dhicin waaye, asoo sii shiid maayo liintiisa lagu sii miiraa insha allah asxaabteyda qaaliga ah. Chickenkiina diyaar waaye, qadadii bariiskii diyaar waaye, salarkii waa lasoo jarjaray maasha allah. Basbaaskiina waa kana kaala iska arka soofa fadhiista, mininka mininkiina waaye hasmartiyeenina, qadada diyaar waaye dhammaantiinba. Asxaabta qaaliga ah ee igu soo biirta waxaan leeyahay soo dhawaada, janalka waa janalkiina. Asxaabta hore iila joogta waxaa idin leeyahay adinkane jasaakumullaahu khayran. Qofka janalka subscribe uu ahayna subscribe ha saarto maasha allah. Basbaaskeena waa ujeediin macaantiisa maasha allah, kala iska arag.
ما شاء الله أصحابتي نقالي قاه وكاسا قلديني وانقصو توراني بريسكي موسكي سلركي ما شاء الله جيكين كينو وجيدان أصابي قراء قدارتي سيدي سوكو صوفروز شيلمان ما شاء الله وجيدان برد أدي ويسو بسلاتي ما شاء الله آد أي أيوة معان بدنيا والله لغا مشيكين كرو أصحابتي تقالي قاه انت هيست إله أسيادي انت آن هيسنين إله سبحانه وتعالى وحن أقبر يا إرساقة واسعة وحلال ما شاء الله وجيدان قضادي سيداس إيا لوغ صوتوري قال إسكا آرك آد أي أيوة معان بدن تهي عرفت ددنك لغا مشيكين كرو وإذا ما هتعلينا يا دمانتي بجساكم الله خيرا أصحابتي دقاليقة قضى ذينا واتصا تشيكينك وكاسا إن وحوال بقى يقعون كرتا تشيكينك أنا بريس كايا أكرسنا إذا هتا هذا بريس ربين وحكاليت أكرسن كرتا ما شاء الله أصحابتي دقاليقة بريس يبضان إيه تشيكين ويكو جيران جنالك ديب أقلابتا جساكم الله خيرا.